ماشين كواس لعوني والعري ساس إيهب محلو آموسة dadkii laga tiray shaqada ee Garissa County ayaa qeylo afka furteen waxa ay ku eedeeyeen madaxda ay soo doorteen inaysan wax naxariis u haynin shacabkooda shaqaalaha cabanaya ayaa farta ku fiiqeen in madaxda ay soo doorteen indhaha ka dateen dhagahana ka xirteen cabashadooda iyo baahida bulshada waxay sidoo kale ugu baaqeen madaxweynaha dalka inuu soo farageliyo xaaladda maadaama xisbigiisa uu ku dhisan yahay caawinta danyarta reer Garissa maxaan u sheegaynaa shacabka ayna og yihiin ama adduunka dacalladiisa 4,015 qof ayaa shaqada laga tiray dadkii shaqaalihii xuquuqdooda raadsadeen maxkamad bay aadeen maxkamaddii 1,050 qof ay soo celisay marka shacabkii maxaa leenahay dhibaatadaas shacabkii reer Garissa oo inikay inigu dhacday maxaa leenahay dadweynaha waa inay ku baraarugaan baarlamaankana maxaan baaq u direynaa madax waa inii soo dooranay waa la soo doortay dadka inii soo doortabay dadkan inika muxuu ahaa isha maxaa inii geyna baarlamaanta ilmihiina masiirkoodi baa muxuu ahaa isha yaan toosinay inikana kaaran iyo muxuu ahaa ishe basbood oo muxuu ahaa diblomaasi baa inii sabab inigu noqonay caqligiina waa la imaateen annakana garab baa inigu noqonay maxay ku dhacday imbi ama nin madax ama ruur madax eh oo shacabka u turo oo u danqado xataa inuu bareys oo muxuu ahaa ka qayli kelima aho nadiif ninka la yiraaho nadiif jaamac ninka la yiraaho waa nin muxuu ahaa isha reer Garissa eh maxay ku dhacday inay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ay hoos iyo korba ay oola hadlin nin walba ixsaa'iyaad uu samaynin maxaa leenahay baarlamaanka waa inila xisaabtamaynaa aad u dhegaysta waa inila xisaabtami doonaa shacabka haddii aan nahay khaasatan dadka aan la xisaabtami doono dadka hadda ku jira way weligaa maana arkin 4 October guri lagu dhisay guri 5 qabyo ahaa markaa ninkan way caddahaa asaa iscadeeyay inuu wax dhiciyo waxaana hadaayo dadka uu dhulka ka xoogiyo uu leeyahay ummadda uu rabo laba qabiil inuu isku jeedo waxa uu leeyahay male ninkan hata PS up to now muu samaysanin directeyaal male manaka nadiif maxaan usheeginaa the issue of the security waa dhibaatada Garissa ka taagan oo insecurityga nadiif baa keena qof kaloo keena male aadan rad ducaalena maxaan usheen sheeginaa hadduu rabo ruux inuu la dhiil gareeyo let him deal with nadiif jaamac is the one who is bringing insecurity in Garissa nadiif baa soo galay nadiif markuu dhacayna waxaa soo galay cali bunow shaqaaluu qoray shaqaalihii cali bunow oo qoray oo dhan buu taarget ka dhigtay ninka la yiraahdo nadiif iyo acwaantiisa asagoon hal u kala reebin annaga waxaan u dhimanaynaa shaqaalaha daanay shaqaalaha waa nin maskiina waxaan u dhimanaynaa cali baa idan qoray baan u dhimanaynaa xuquuqdaannadii iyo xaqii aan ku lahayn magaalada Garissa waxaan ku weynay xuquuqdaannadii iyo xaqii Garissa aan ku lahayn waxaan ku weynay cali baa idan qoray waxaana sheeko mas-uuliyad ma aha nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatii alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatii maalinta yowmal qiyaama dadkan mutadaririinta ee baahan kabooday ku baahan ee ku dhibaataysan ee kula isbitaalka iyo ka banaanay degan maalinta qiyaama nadiifa waa lagu weydiinayaa horta ogow waxaa la weydiinayaa dadka la taliyaasha aad ka dhigatay baa la weydiinayaa ha ogaadaan iyaguna kuwa madaxda aan soo dooranay 6MB iyo waman reebka iyo sanataha iyo wasiir difaaca iyo gafanaha maanta fursada aadna soo martay Garissa weligeed mayna soo marin mana soo mari doonto laakiin awey dadkii ka faa'iideysan lahaa cadaaladdii waad ka ahay xataa ii nadiifow waxaa ka mid ah ballantii aad qaaday shaqaalihii maalintaas soo gashay ee taarget garaystay intii cali bunow uu qoray waxaa tiri maya boorka intaas kugu yeedhay mar labaad ku sameeya tacdiil iyo tasniif isku shaandheeya wixii appointment leeta haysta wixii waraaqadiisa ay sax yihiin wixii shahaadooyin sax haysta ii keenaa tiri waa laguu keenay haddana daaqadaad ka tuurtay lacagaha maxkamadaha lagu bixinayo masaakiinta u baahan lacagaha looyaryada aad ku bixinayso masaakiinta u baahan lacagaha hoongada aad ku bixinayso masaakiintan iyo shaqaalahan 10 bilood aad mushaarkoodii aad ka xanibtay eed u diiday yaa kaaga xaq badane ilaahay ha ku xusuusiyo umaree baa gasheen consol baa gasheen imbi baa gasheen difaaci baa gasheen nadiif baa gasheen intaas ba lacagta way qaybsanayaan horta nin lacag qaybsanayan maad ku la hadli
إن العقب سن هيو ما هذا كل هذا يا وإنا عدينا ها أو إنكارن أو جيبك أو جيران وزيرك الدفاع أنت مرة هدوله وين مراي أنت مرة هدوله وين مراي نورت نيك اللي باح يقولون ضدك هي واقع هورت وزيرك الدفاع ولا الكيسة وحوق يدبك اسبتالك العكتور انا ولا وريجل ديقونا واسا كي جارا كسوق الواسا كان كلا واكا نين لغا قرن مالا ولا ليه مال بيكين كون يو اهم بيا ان مركز وحالينا وزير الدفاع تتكلم كنت هساك اوكا هورت